iyadoo golaha wasiirada xukuumadda soomaaliya ay kol hore ay meelmariyeen hindi sharciyeedka khabiir qoraalka ee xeerka saxaafadda soomaaliya ayaa waxaa maanta magaalada baydhowo ee xarunta gobolka baay lagu qabtay aqoon isweydaarsi ku saabsan xeerka warbaahinta. Kulankan aqoon isweydaarsiga ahaa ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaan wariyaasha ka howlgala gudaha magaalada baydhabo, madax ka kala socda maamulka gobolka, kan degmada, aqoonyahanada iyo marti sharaf kale ee lagu soo casuumay. Guddoomiyaha maamulka gobolka Bay, Cabdi Aadan Hoosow, oo ugu horreyntii shirka furay, ayaa sheegay in wax lagu farxo ay tahay in warbaahinta Soomaaliyeed ay yeelato sharci saxaafadeed oo kala haga dowladda iyo warbaahinta. Waynu fadeen in dumadiisu waa lagoro idin jara sharci cusub oo dad qoro xaqaasuusan hay idiisu waa lagoro oo qof kale waa lagu qoro xaquusan hay waa idin daba taalla oo idin taalla waajibaad isharci oo sunnada la rukubdo haddiisu qof kale hajay gudub lama xaqis baadiyaano ma jirto hortaas hadda ku baadiyina badda waa la isbiyay sharci shalitaayo إني من تحت قدر من لم تر تسمى ده من تحت قدر سكار مدي أو جورناليس من القهدة أو قبل كونجي أو قبل بعدهم أربعة أو خمسة أفكار بتدوبه مسؤول كصعد وزارة ورفافين تقولوا قم جعابو محمود داهر عداني أي فافين كسيي كصاقب قلياش أقون وإزوي دارسيجان ماله لغو صوفليي حركة صحافة xeer wasaaradii ay hormarisay sharcigan golihii wasiirada ay sirada ay saxiixeen kadib markii golihii wasiirada ay saxiixeen sharcigan waxaa la isla gartay in loo sameeyo guddi oo yiraahdo technical committee guddigaas ayaa waxaa loo xilsaaray inay gobollada wadanka oo dhan gaarsiiyaan sharcigan fikirka iyo talooyinka wariyaasha gobollada dhan ay soo ururiyaan gobollada aan tagnay haddaan idiin sheegno garow oo kale aan tagnay sharcigan geynay fikirkooda waan soo qaadnay gaalkacay aan tagnay fikirkooda waan soo qaadnay maanta baydhabaan joognaa baladweyne kismaayo iyo gobollo badan oo awoodeena intay la egtahay inaan tagno qorsheena saas waay kadibna sharcigan loo gudbiyo baarlamaanka mar hadduu sharcigan baarlamaanka ka dhaqan galo waa sharci waddanka oo dhan qabanayo wariyaha meel walbuu joogana qaadanayo waa inuu qaato waajib ayuu ku leeyahay afhayeenka golaha aqoonyahanada koonfurta soomaaliya fawzi cabdinuur ayaa ku tilmaamay sharci loogu talagalay in lagu cabri warbaahinta madaxa bannaan ee soomaaliya wal kasta beesa la ku dhisa sharcigii hasoo bideen laakiin sharciga dadka la ka dhagafaday mahaytan masuubmisin suubsan markun hore dadka isan sharciga ka dhagafaday intaysan suubsanaadaan ka feelahay geegka sharcigu wali la ku yaabahe in isan ka cadaadidan warbaahinada soomaaliyeed oo jara oo isso inis abaabuli oo runtii muddo dheer in muddo maarana dhibaato badan jartay kulukulumaayeen dil mahaytus handadaad mahaytus mushaarad la-aan iyo aflagaado badan kulukulmaayeen warbaahinta soomaaliyeed kulukulmaayeen mahansaartana saxaafad xeer hoosaad isan ka cadaadayaasan oo mahaytuusa ka jujuubasan Cabdiqaadir Xasan Amandore Channel Baydhowo Janaayo.